tartan ka bariga afrika ee lagu bixinayo adeegyada dakada iyo saadka suuqgeynta ee ethiopia oo aan bad lahayn ayaa sii kululaanaya jabuuti iyo somaliland ayayna kala dooranaysa addis ababa tii ay ku yeelan lahayd saameyn xoog leh oo la xiriira xagga dhaqaalaha iyo dakadaha waa warbixin uu qoray wargeyska the african report oo aanu kaga hadli doono arrinta ku saabsan sida ethiopia ay u kala dooranayso dakadaha berbera iyo jabuuti kuwaas oo labadaba ay muhiimad weyn u aragto wargeysku waxa uu soo xiganayaa ila kala duwan oo dhammaantood la xiriira sida ay ethiopia u doonayso in saameyn ay ugu yeelato waddamada gobolka gaar ahaanna kuwa soomaalida ee dakadaha leh oo ay doonayso dakadaheeda inay isticmaasho ama ayba si guud ula wareegto dekadda jabuuti waa marinka ugu weyn ee laga dhoofiyo ama laga soo dejiyo ee ethiopia laakiin addis ababa waxay doonaysaa inay kala duwanaato xulashooyinkeeda somaliland oo ah gobol aan la aqoonsan oo ka mid a soomaaliya ayaa iskale dekadda berbera halkaasoo la filaya in la ballaariyo horraanta bisha maarj ee sannadka nagu soo wajahan ee 2020 waxayna doonaysaa addis ababa in dekadaas ay saameyn xooggan ku yeelato shirkadda dp wall laga bilaabo dooraaleh ilaa iyo berbera sannadkii 2016 somalilan waxay heshiis 30 sano ah la gashay shirkadda imaaraadka carabta laga leeyahay ee dp wall oo ah shirkadda saddexaad ee adduunka ugu weyn ee maamusha dekadaha waxaana loo dhiibay si ay u maamusho una ballaariso marsadda berbera heshiiska wadajirka ee berbera wuxuu u dhexeeyey somalilan oo leh 30% dp wall imaaraadka carabta laga leeyahay oo leh 20% iyo ethiopia oo leh 19% si ay u noqoto ikhtiyaar ama wax ku ool dhoofinta iyo soo dejinta berbera waxay u baahan doontaa xiriiro kaabayaasha dhaqaalaha sannadkii 2019 mashruuc waddo oo ku kacaya 400 milyan iskuna xiraya magaalo xuduudeedka togwa jaale iyo berbera ayaa la bilaabay kaas oo wadajir ay u fulinayaan ethiopia iyo somalilan waddadani waxay la tartami doontaa khadka tareen ee addis ababa iyo jabuuti ee shiinuhu dhisay somalilanna waxay isku dayaysaa inay kordhiso maalgashiga shisheeye iyadoo u maraysa mashaariic kaabayaal dhaqaale oo dheeriya sida aagga ganacsiga xorta ee berbera iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaas waxaa jira arrimo ganacsi iyo duulamaasiyood oo ku saabsan mashruuca berbera markii ay raadinayso xubashada labaad dp wall kadib heshiiskii dooraale ee jabuuti uu burburay waxaa imaaraadka carabta u jeesatay somalilan si ay u hesho aag xasiloon iyo maqnaanshaha dalalka la tartamaya sidoo turkiga oo faragelin ku leh hadda arrimaha gudaha ee soomaaliya isla markaana wax badan ka qabtay xagga dibudhiska kaabayaasha dhaqaale ee koonfurta soomaaliya dp wall waxa ay taariikh ku lahayd bariga afrika marka ay iskhilaafeen dowladda jabuuti oo baajisay heshiiskii dekadda dooraale ee shirkadda muranka caalamigihii gaartay imaaraadku wuxuu lahaa istaraatiijiyad uu ku horsoogsanayo horumarka dekadda tan waxay ka mid tahay yaraynta taarikada xadididda culayska ayuu yidhi madaxweynaha maxadka yurub ee mustaqbalka iyo amniga oo uu sheegay wargeyska the african reporter waxay u muuqataa inay dp wall barteen casharkeeda ayna fahantay muhiimadda iskaashiga guulaysiga wadaagga ah uu leeyahay ayuu leeyahay madaxweynaha maxadka ee mustaqbalka iyo amniga xeebaha imaaraadku wuxuu kaloo qorsheeyey inuu xoojiyo saameynta uu ku leeyahay gobolka wuxuu dhisay dhuumo shidaal oo isku xira addis ababa iyo casab ee latreya ujeeddada ugu weyni waxa ay tahay somalilan waxay rajaynaysaa inay berbera la macaamili doonto 50% ganacsiga ethiopia sannadaha soo socda laga bilaabo 2021 July wakhtiga la joogo qiyaas ahaan 95% ganacsiga ethiopia waxa uu maraa jabuuti tani waa loolan cusub oo u bilaaban doonta jabuuti iyo somalilan ethiopiankuna waxa ay marba eegayaan halka dantooda iyo duruuftoodu ay ku jirto qaarkood waxay ku rajo weeyihiin kartida somalilan waxaa jira wax ku filan oo ka socda gobolka oo ah in berbera loo isticmaalo iyadoo aan dhibaato loo horseedin jabuuti
dalabka ka imaanaya Ethiopia aad ayuu u badan doonaa waxay u baahan doonaan dekedda ay ka mid yihiin Port Sudan iyo Kismaayo oo Soomaaliya ah ayuu sidaas oo kale Cali Tobeh oo ah ganacsade reer Djibouti ah oo shirkadiisa containerada saldhigeedu yahay aaga ganacsiga xorta ee Djibouti koonfurta Sudan oo aan bad lahayn ayaa sidoo kale u jeensan karta dhanka magaalada Berbera oo aad ugu dhow dhanka jamhuuriyadda Djibouti caqabado waaweyn ayaa soo baxay oo ku wajahan arintan waxaana caqabadaha ilaa iyo hadda muuqda kamid ah awoodda kharashyada sahlanaanta gaadiidka iyo qodobo kale oo saameyn ku yeelan doona tartamida dekedda Berbera dekedda Djibouti ee containerada ayaa hadda leh awood wax qaban oo dhan 350 kun oo 10 feet oo u dhiganta sanadkii dekedaha saldhigyada military iyo heshiisyadu ee ku sugan badacaas waxa ayna qayb ka noqon doonaan loolanka laakiin dekedaha Djibouti waa ciriiri waqtigan dhibaatada inta badanna waxaa sabab u ah kororka ganacsiga kala dhexeeya Ethiopia iyo arrimaha saadka oo military ahaan Ethiopia xataa ay wala degto wadada tareenka ee isku xidha Addis iyo Djibouti waxaa lagu dhisay kaalmada Shiinaha waana isku dayo badan oo la doonayo in lagu yareeyo dhibaatada ciriiriga sida laga soo xigtay Baanka Adduunka 97% mugga ay maamusho dekedda Djibouti ama habbaxaan ama ha ku yimaadeen dekedde iyagoo wata gawaari waxay gacan ka geysanaysaa dhibaatooyinka ciriiriga ee weli ka jira magaalada Djibouti waxaa loo malaynayaa in saamiga Djibouti ee xamuulka Ethiopia hoos u dhici doono 10-15% dhibcaha wadarta guud muddo 5 sano ah laga bilaabo sanadka nagu soo wajahan ee 2022 waa sida warbixintu ay tabinaysay sidoo kale Berbera waxay la kulantaa caqabado u gaar ah inkastoo oo mashruuca ay ka dhigayso inuu kor u qaado awooddeeda 500 kun oo feet sanadkiiba ma jirto cid gaara oo ku lug leh siyaasadda dejinta dekedaha sida laga soo xigtay Baanka Adduunka inkastoo lagu dhawaaqay abuuritaanka maamulka dekedda iyo aagga xorta ee Somaliland haddana waxaa jira go'aanno ku saabsan waxa ay ka kooban tahay iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya guddiga DP World ee Berbera iyo maamulka cusub ee dekedda kaasoo aan weli la samayn sida ay sheegayaan aqoonyahanno uu ka mid yahay warsame Maxamed Axmed iyo Finn Stobel oo dhammaantood ka mid ah dadka sida weyn arrimahan ula socday dakhliga Soomaaliland ka soo gara Berbera waxa uu wax weyn u tari karaa dhaqaalaha iyo ilaha dhaqaale ee waaweyn ee Soomaaliland waana beeraha iyo dhoofinta xoolaha 217 million oo dollar ayaa sanadkii 2019 la diiwaan geliyay iyo waliba xawaaladaha qurba joogta oo qaramada midoobay ay ku qiyaasay 1.6 billion oo dollar inay soo galeen tani waxay ka dhigan tahay horumar siyaasadeed oo Soomaaliland xagga diblomaasiyadda u sameeyayso quwadaha kale ee caalamku waxay daneynayaan Soomaaliland marka loo eego duruufaha isbeddelada ee mandiqada boqortooyada midowday ee Ingiriiska oo ka baxaysa UK midowga Yurub ayaa ka mid ah dalalka daneynaya Soomaaliland waxay doonaysaa inay ka mid noqoto barwaaqo sooranka inkastoo Ingiriisku aanu si rasmi ah u aqoonsanayn Soomaaliland dal ahaan haddana UK waxa ay doonaysaa inay garab qabato Hargeysa Taiwan oo iyada laftigeedu raadinaysa aqoonsi caalami ah ayaa xamaasad u muujisay la macaamilka Soomaaliland laakiin Berbera culays dheeraad ah ayay saartay xiriirka ay la lahayd Soomaaliya sanadkii 2018 dawladda Soomaaliya waxay isku dayday in qaramada midoobay ay ka caawiso sidii looga hortagi lahaa joogitaanka military ee Imaaraadka ee Berbera iyadoo diiday heshiiskii dekedda tan iyo xilligaas xiriirku wuu fiicnaaday labada dhinac madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana marti geliyay wadahadallo u dhaxeeya Muqdisho iyo Hargeysa kadib doorashada Soomaaliya oo qorshuhu yahay inay dhacdo sanadkan ugu soo wajahan bilowgiisa wadahadallada u dhaxeeya Hargeysa iyo Muqdisho way sii socon karaan laakiin fursadaha ay haysato Soomaaliland ayaa ka dhigan mid weli sare u socota.